taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliland sare ee gaasnu Ismaaciil Tani ayaa soo gaaray deegaanka Tukareq ee gobolka Sool. Waxaanu taliyuhu kulan ballaaran la qaatay odayaashii waxgaradka deegaanka Tukareq ee gobolka Sool. Taliyaha ayaa sheegay in Soomaaliland nabadgelyada jeceshahay, wax duulaanana ayna wadin balse ay ilaashan doonaan xuduudooda. Odayaashii waxgaradka deegaanka Tukareq ayaa soo dhaweeyay ciidamada qaranka Soomaaliland iyagoona sheegay in loo baahan yahay waxqabad iyo sidii Tukareq ay uga soo kaban lahayd dib u dhicii ku dhacay intii maamulka Puntland haystay, iyagoona xusay tan iyo intii maamulka Puntland haystay deegaanka Tukareq aanay wax waxqabada ka fulin. Sidoo kale ay ka mahadcelinayaan waxqabadyo hadda loo bilaabay oo ay ka mid yihiin ballaarinta dhismaha hooyada iyo dhallaanka oo hadda gacanta lagu hayo, iyo sidoo kale ballaarinta dugsiga hoose dhexe. Intaasi kadib, taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa kormeer ku tagay taliska ciidamada qaranka ee jiid hore ee deegaanka Tukareq ee gobolka Sool. Mowlid Cali, Star TV, deegaanka Tukareq ee gobolka Sool.